xubno ka mid ah jaahiliyadda galmudug ee dalka UK ayaa soo dhaweeyey dadaalka ay Soomaaliya ku doonayso in la qabto doorashada maamulka galmudug state, sida faahfaahinta warkaasi noogu soo diray wariyaheena Maxamed Salaad. Xubno ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda galmudug state ee ku nool waddanka UK ayaa waxa ay si weyn u soo dhaweeyeen dadaalka uu wado wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ee uu ku doonayo in maamulka galmudug state doorashadiisa la qabto. Waxa ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku bixinayso sida ay u dhici lahayd doorashada maamulka galmudug state lagu qabto magaalada Cadaado, waxaana sidoo kale ay taageereen go'aamada ay soo saareen madaxweyne ku xigeenka galmudug state Maxamed Xaashi Carbey iyo waliba guddoomiyaha baarlamaanka galmudug state Maxamed Gacal Casir. Waxaan shirkan maanta u qabanqaabinay annagoo ah taageerayaasha galmudug state. Waxaan shirkan u qabanqaabinay inaan ku taageerno wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya dhowaantigii dhuusmareeb. Arrintaas ayaanu hadda isku nimid. waxaan ka cadeynaynaa halkan maadaama jaaliyadda galmudug ee London inaan taageersanahay wasiirkeena Sabriye arrinta uu hayo oo ku hayo marti dadka isku keenayo iyo sistemka doorashada uu ku baaqay. Doorashadaas oo aan ku taageerayno in la qabto bisha July 2019 sanadkan. Arrintaasna aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay dadna siyaasiyiinta iyo dadweynaha iyo waxgaradka reer galmudug. waana taageeraynaa. waxaan ka rabaa inaan ka hadlo madaxweyne ku xigeenka galmudug Maxamed Xaashi Carbey. baaqi uu jeediyey shir jaraa'idka uu qabtay ayaan taageeraynaa, oo ku soo saaray in maaragtay shirka uu dhici doono July 2019 oo maaragtay dastuurka galmudugna lagu ansixiyey, maaragtay uu ku ansixiyey dowladda iyo baarlamaanka kulli ee baarlamaanka galmudug ay ku ansixiyeen. reexaraa la runtii markaan ka hadalno dadkii baabiyey oo maaragtay Al-Sunnah Jamaaca dadka isku diray waa ayaga oo isku baabiyey oo dadkaas masaakiinta ah dhibaatada u geystay. taasna waxaan baareynaynaa dowladda Soomaaliya. waxaan leenahay in arrintaas dadkii ka dambeeyey maxkamadda soo taago oo dadka maaragtay waajibkooda la marsiiyo. odayaasha halkan isugu yimi sharafta leh waxay baaq u jeedinayaan dagaalka ka dhacay Xiraale oo laba beelood oo walaal ah, laba beelood ma aha, waa beel qura ay isku dishay oo isku farasaartay halkaa. waxaanu leenahay dagaalka ha la joojiyo. wixii dhintay dhinte, waxa kale ha loo taliyo ha la joojiyo, xabad dambe ayay dhicin. waxbaa jira dadkan ma dagaalamin oo mar qura xabadda iskuma bilaabin. waxbaa jira, waanu cambaaraynaynaa cid kasta oo isku dirtay reerka oo maxaan ku dhahaa reerka siyaasad ahaan isugu dirtay. waanu cambaaraynaynaa waanu ka soo horjeednaa. waxaa farxad noo ah in jaaliyadda dowlad goboleedka galmudug ay maanta halkan isugu yimaadeen shir jaraa'id oo lagu ayidaayo, laguna taageerayo, laguna soo dhaweynayo wasiirka arrimaha gudaha Mr. Sabriye taagitaankii uu tagay dowlad goboleedka galmudug, si baaqii dowladda federaalka ee ku aadanaa in nabadeynta dowlad goboleedka galmudug aan hadanahay shacabkii galmudug aan diyaar u nahay. waxaan soo dhaweynaynaa wasiir Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha, maasha Allah ayaan leenahay nabadeyntii aad u istaagtay, baaqi ka soo yeerayay marar fara badan bulshoweynta dowlad goboleedka galmudug ee qurba joogta iyo guda joogtaba. waa soo dhaweynaynaa wasiirka arrimaha gudaha, waana ku faraxsannahay in aad baaqeyni ayidayn adiga iyo dowladda federaalka uu hogaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Qeyre iyo guddoomiyaha baarlamaanka dhammaan idinkoo isku duuban, in aad baaqeyni bulshoweynta galmudug aad ayideen oo aad tagtay wasiir dowlad goboleedka galmudug caasimadda dhuusamareeb. waa soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. waxaa kale oon halkan baaq nabadeed uga diraynaa dagaaladii ka soo cusboonaaday dowlad goboleedka galmudug, gaar ahaan degmada Xiraale oo aan leenahay walaalayaal
gogol nabadeed ayaan micnahiid rabnaa in la fadhiyo dagaalka la qaboojiyo dagaalkaas wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in maanta galmudug ay hore u dhaqaaqday horena u socoto doorashooyinkeeduna ay soo socdaan waana soo dhaweynaynaa halkan waxa maanta nusuukan yeeray oo baaqan meeshaan aan ka jeedinayno noo fududeeyay injineer bahdoon oo aad iyo aad nin u dadaala ah maanta maalin ay tahay maasha allah sidii ah waxaan halkan isugu nimid jaaliyadda galmudug anigoo ah jamaad cabdixirsi salawaad waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha ee yimid galmudug aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa anigoo ku soo dhaweynayo dowladda soomaaliya wixii nooga yimaado inaan leenahay maadaama jaaliyadda galmudug nahay welcome dalkiinnii ayaad imaateen dadkiinnii ayaad u imaateen welcome aan idin leenahay wada shaqeyn iyo sharaf inay naga dhexaysan annagu waan jecelnahay haddaan nahay reer galmudug waxaan soo dhaweynayaa doorashada lagu qaban doono cadaadii doorashada dambe ee la qaban doono sanadkan gudihiisa waxaan leeyahay aad ayaan soo dhaweynayaa